cabduqaadir muuse maxamed goljanno waa mulkiilaha hoteelka goljan ee ku yaal magaaladani Boorame xarunta u ah gobolkani Awdal waxa uu wax makama jiraan ku tilmaamay hadalla la isla dhexmarayay oo iyagu ahaa inay dad ku sumoobeen cunto ay ka cuneen hoteelkaasi isla markaana uu ku dhacay xanuun ay ugu magac dareen shuban biyood mulkiilaha cabduqaadir muuse maxamed goljanno waxa uu meesha ka saaray arrimahaasi cabduqaadir muuse maxamed oo ku magac dheer goljan oo idin kala hadlaya saxaafadda waxay u kalifay waxa weeye wax ilaa 14 bisha oo ay dad badan lagu baahiyay oo dad nacab meherada oo aad iyo aad uga xun inay horumar samayso ay ka dambeeyeen baan jeclahay dadka qaaliga ee customerkayga uma maleynaya inay waxa sameyn karaan waayo baahiyo kasto ay u leeyihiin waanu gudnay waxayna marxaati ka yihiin sanad walba inaanu meesha wax ka bedelo oo nadaafadeeda iyo horumarinteeda aan ka shaqeyno taasina waxay keentay dad badan oo nacaba oo aan malaynayo maalmahan aanu qadada bilownay hilibgeela waxa weeyaan tayadiisa aad ka u sareysa aan bilownay ay sameeyeen propaganda aan la qaadan karin oo aad iyo aad u fool xun oo ay noogu suureeyeen dadku way xanuunsan karaan ilaahay dirtiina way xanuunsan karaan xanuunku maanta waxaanayna kilibiyaanu ka soo duubnay intaas oo qof ama wajaha laga keenay ama Ethiopia laga keenay ama waxa weeyaan boon laga keenay ama quljeed laga keenay oo shuban ku dhacay marka la isagoo hadalkiisa sii wata ganacsade cabduqaadir goljanno waxa uu sida dharaarta u iftiimiyay inay jiraan dad war xumo tashiil ugu yeedhay oo ka xun horumarka meherada waxaasina maaha in laba inan oo dhalinyaro ah waxa weeyaan anigu aad baan ugu mahad celinayaa dhalintaas haday waxa weeyaan waxa la sheegay ay jiraan aad baan ugu mahad celinayaa waxaan ilaahay u bariyaa inuu caafimaad sareecan qaba ilaahay siiyo laakiin waxaan leeyahay waxa idin helay waa laga faa'iideystay oo dad cadow aad iyo aad u ahaa meheradan ayaa ka faa'iideystay war xumo tashiil bayna ka dhigeen inay meherada ku cambaarayaan laakiin waxaan u sheegayaa meheradan ilaahay baa wax yeeli kara horumarkeedu maanta halka uu taagan yahay waxaan ballan u qaadayaa inay kun jeer kor uga kici doonto oo ina ka dhaqaaqi doonto halkay maanta taagan tahay xasadkuna inuu wax ii tari doono ama meherada goljan wax u tari doono ayaan waxa weeyaan dareemayaa ama se aan ay tahay oo qalbigayga waa saafi cid inaan wax yeelana diyaar uma yihi laakiin dadkuna aqligooda inay ku xisaabtamo ma fiican propagandada loo sheegay 330 qof oo shaqaalaha ka shaqeeya meherada uma malaynayo Boorama meherada ay ka shaqeeyaan 330 qof walaa hoteelada waaweyn ee magac waaweyn lay tahay walaa kuwa yaryar bay tahay meherada 330 qof ay ka bariisayaan ma jirto oo aan ahayn goljan 330 qof waxay ku qasban yihiin habeenkii inay meherada ka casheeyaan oo ka qureecdaan oo ka qadeeyaan 330 qof hadii ay jiraan waxa la sheegaya hal qof oo qura oo kamid ah 330 qof ayaa wax noqon lahaa oo ku xanuunsan lahaa taasi marka waxay cadeynaysaa cadaawada ay dad badan u hayaan meheradani inay soo ifbaxday laakiin ilaaha raxmaanka ayaa ma taqaanay garsoora ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hadii qalbigaygu saafi yahay dadkan aanu daacad u nahay service-ka aanu fulinaana uu dhabnaga yahay inaana dadkaasi aana waxba yeelin aanu waxa weeyaan nadaafadooda waa amaanana loo dhiibay amaanada aan haynaa waxaanu ka iibinaynaa anaga amaanu nugu yahay hadduu nadiif noqon waayo haddaanu kormeer weyno haddaanu ilaalin weyno qolkaasna goljanna wax ma yeeli karaan dareemayaa si kastaba ahaatee waxa saacadihii ugu dambeeyay si aad la isku dhexmaray sabab oo ahaa hoteelka goljanno dadkaas uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodka balse hadalkani ka soo yeedhay mulkiilaha hoteelku waa mid meesha ka saaray tuhunkii iyo arintii hore loo aaminsanaa Jaamac Xuseen Jaamac Dude Somali Cable TV gobolada galbeedka Somaliland.